السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرام وراكسن اخيارتنا داوانا سايد الكيمبا ملكستو اتشوكتان كسور دوادا مركلا يوميت كميدا برنامشدا نديو كوكو ترقل نيمانتو اربعا تاريخنا اي تاي تدوبي يوتوبانكا بيشا جولاي سنتك لباكون يو افري لباتن برنامشكا واكي لبات وانفلايا برنامشكا كيكور ريي اناد معلومات aadu xisbadan aad ka heesheen hadaba qodobada barnaamijkeena labaad aan idin kugu soo gudbinayo waxa kamida iraqiyiinta oo la yaaban sheekada sida ay isu bedeshay iyagoo sugayay in mareykanka uu u sheego waqtiga uu ka baxayo isaga iyo xulafadiisa iraq maxaa isbedelay iyo sheeko cajiib ah oo ka soo korortay arintaas oo la yaab leh ayaan idin hayaa Netanyahu oo si jees ayaa la sheegay inuu kula hadlay dadka qoysaska eheladooda looga haysto Gaza iyo iyagoo aad u caruuday kuna tilmaamay been low inuu yahay hadaba warbixintii sheekada laga qoray iyana waan idin hayaa warbixinta cajiibka aan idin soo gudbinayo waxay tahay 25kii bishii Juun ee la soo dhaafay ayaa waxaa wareysi laga qaaday Donald Trump waxaa la sii daayay xalay talaadadii ayaa la sii daayay sheekada la yaab kale waxaa la yiri Taiwan iyo wadamada kale ee aan ilaalino waa inay lacag bixiyaan u dhahay layskama yeelay u dhahay Mareykan inuu ku ilaaliyo Mareykan waa inuu lacag kugu ilaaliyaa lacag haddaa haysato waa lagu waardiinaa haddaadan lacag la bixin waa tagay annaga sida waxaan u yiri shirkadaha caymiska oo kale hadalkaas waxa aad uga qeyliyay badaxdii Taiwan hadaba xaaladu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay waan idin hayaa Gaza oo iyaduna warar cusub ka soo kordheen waan idin soo gudbin doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaa kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhowey IBS Bank kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kasto aad joogtaan iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aad u xiiso badan waxaan marka hore ku hormaraynaa Gaza Gaza goor dhaweyd warar ayaa soo baxay la leeyahay Israa'iil waxay siidaysay dad Falastiiniyiin ah oo xabsiyada ku jiray. Hadaba sababaha dadkan ay u siidaysay ma dad loo siidaayay ku bedelatay may way iska soo daysay. Sababta ugu badan marka dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin xabsiyadii buux dhaafiyay meel dad laga geliyo male. marka kuwa isleeyihiin kuwana waa ugu liitaanay soo diraanay soo fasaxaan waatii uu lahaa dhowaan ninka la yiraa Bengafir war xabsiyadan waa buuxaan aan ugu soo celinaysaan war kuwan toogtu dhahay dila meeshaan maxaa xabsi iyo cunto iyo nooga la goynayaanu ku leeyahay waxaan hala cuno yiri marka hadda maanta waxaa leeyahay 12 qof oo falastiiniyiin ah oo hal qof oo da'a uu ku jiro iyo cunug yar iyo wixii waa la soo daayay waxay u badnaayeen leeyahay dad markii Gaza la soo galay
ay guryaha ka arursadaan dadkii guriga ugu tagaan iyo qofkii asagoo wada socda iyo ay qabteen iyo dadkaasi u badan yinaaliyeen. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan, Aljazeera waxay leedahay wariyaha Aljazeera ee ku sugan Gaza wuxuu soo sheegayaa sida Aljazeera ay u qorayso ciidanka gumaystaha waxay sii daayeen 17 maxbuus oo Falastiiniyiin ah iyagoo kasoo gudbiyey dhinaca xuduudka la yiraahdo Kesofim ee dhinaca militariga bartamaha Gaza ayuuna ku aadan yahay. Haddaba kooxaha gurmadka ee hawsha qabtay ee dadkaas oo kaxaynayay ayaa waxay sheegeen inay dadka dhammaantood u kaxeeyeen isbitaalka la yiraahdo Shuhada Al-Aqsa si markaa baaritaan caafimaad halkaa loogu sameeyo. Waa taay dadkaasu marka dad iska dhalinyaraha oo iska odayaalay wax saas oo iska guryoodii laga qabtay oon dagaal shaqo kulahayno iska garab rarata ah ayay ahaayeen. Marka dadkii waa ka warbixiyeen waxay yiraahdeen meesha waxaa ka jira dhibaatada ka jirta xabsiyada, mushkiladda ka jirta waa yaab saarayne, waxa ay ka sheegayaan waa la yaab. Marka waxay leeyihiin dii Ilaahay naga soo bixiyey alxamdulilah waa kaas. Marka isbitaalkii la geeyey waa la daweynayaa, howlahaasa marka lagu wadaa. Marka dhanka kale Gaza duqeymaha ka socda waxay sameeyeen nimankii Al-Qassam ahaa video cusub ay soo daayeen, laakiin videogu hadda dhow ma ahayne mar horuu ahaa. Qaab ay u diyaarinayeen ayay ka hadlayeen maaragtay qaabka ay miinooyinka u diyaariyaan saacadaha waqtiga uu qaato ilaa waqtiga la qarxinayo ilaa howlgalka. Marka filin oo kale ayay ka sameeyeen hal documentary oo miinooyinka iyo say uga shaqaysiinayeen ayay soo direen. Dhanka kale duqeymo iyo waxaas ayaa iyaguna ka socda meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Israel Qudusna waxay leedahay isku horimaadyo ayaan la galnay iyo sidoo kale hubiyaal ayaan ku duqeynay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israel. Haddaba Gaza iyo wararkeeda intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya keerka. Mata ay xirfadle ka shaqeeya ama daneynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaan keerka, kuna sugan dhammaan dowladda kala duwan ee dalkan UK. Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyin keera oo kaaga mushaar badan iyo inaad u shaqeyso ajensiya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka keerka sida hourly care, night shift care, leave in care, respite care, iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqeyso ajensi adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa la isku kinxiraya. Nidaamkani waxa uu ku suuragelinayaa inaad ku shaqeyso mushaar ka wanaagsan ajensiyada. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websiteka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteenu waa inaad hore u gaadho Sana Carers. Sheekada xiisaha leh ninka Trump ahaa waa soo socdaa. Wixii la yidhaahdaba Trump dhibaatadan uu geystay, dembigan uu geystay, kanuu sameeyey, doorashada laga hor istaaga, haa ninkiisu usoo socday hadda xisbigii jamhuuriga waxay yidhaahdeen adigaa noo tartamaya anaga, asay codki siiyeen. Ninkii marka waa soo socayaa, hadduu Ilaahay u qadarana waa hela, haddii kale dariishada ka baxay meesha mushkiladda jirta xawaali dada waxay mansabka waxay iskaga dhigayaan lacagaan haystaa kana haystaa waa samee waxaas ma jiraan. Allah subxaanahu watacaala isagaa maalka bixiya, isagaa mansabka iyo darajada bixiya. Qof bini aadana waxba kuma siin karo, bini aadamka oo dhan hadday isu tagaan de waa kaas waxba kuma siin karaan. Waxyaabo badanoo lasoo arkaa jirta Soomaalidu ma ku cusba waxaan, lacag kasta bixi ma helaysid. Dadaa lacaga bixiyey oo malaayiin doolar bixiyey si ay xildhibaan u helaan ma helin, ninna shilin ma bixin gurigiisa isagoo jooga akaala la leeyahay, ninna madaxweyne isagoo waa saas waay, wasiir waa loo yeeraa mid midna maantoo dhan waa dagaalamaa xagga tag hebel igala hadal nag ma jirto. Ma garanaysaa
marka ninka taraamaha marka siday noqotaba waa soo socdaa ninkaas neetuna way ka baqay Yurub waa aragtay xaaladu waa nagu xumeynaa leedahay ninkaas haddu nagu yimaado wadamadii uu Mareykanku ilaalinayo dhan gacanku gambaday ku jiraan waa baaba khaliijkani waxaan dhan iyo kulli lacag keenu li bilaash maa laydiin ilaaliya keenu li ninkan waa ninaan naxay waa ninkan waa wax walba keenu li marka waraysiga waxaa laga qaaday bishii lasoo dhaafay Juun 25 lama soo dayn marka xalayaa la soo daayay xalay marka waraysiga waxaa ku jiray su'aal la weydiiyey ku saabsan Taiwan ka waran Taiwan waa meesha Chinese-ku u leeyahay ana iskale maray ahaataba waa qabsana oo laga celceliyo oo Mareykanku mar walba ay Chinaha iyo ay waardiyeeyaan Mareykanku waardiyeeyaan Taiwan jasiirad badda ku taal waa China ay iskalahayd marka mushkiladda jirta marka waxa waa ninkan waxa la weydiiyey Taiwan ka waran Taiwan wuxuu yiri annaga maxay lacagna soo gelisaa horta haddaan Mareykan nahay annagu maxaa faa'iidaa ku qabnaa Taiwan Taiwan maxaa ka faa'iidnaa wiil ciidan aan geenay qarashaa ku bixinay ciidankaas waardiyahayaan habeen iyo maalin annaga maxaa ka faa'iideynaa waxa ka faa'iidna male wax faa'iidaa noogu jirta male wiil waardiyaha iyaga faa'iido ugu jirtaa Chinese ka waardiyeen hadda ka soo tagno Chinese waa qaadana marka nimankan oo dhaqaale waa leeyihiin lacag ha bixiyaan waa marka imaado aniga waa la iswareysanaa wadamo badanaa miiska lacag saaraan waa tuu u hanjabi jiray neeto neeto annaga wuxuu yiri inaan biilno neeto oo wax walba neeto neeto Mareykankan macalinka weyn keen intaas ma jirto dhaa neeto waa in nin walba qaybtiisa ka dhiibta dowladda hadda yartaa hadday weyn tahay waa neeto ma ku jirta haa keen lacagta qaaraanka laakiin Mareykana wada dhiib waxaas ma jirto dhaa nin marka imtixaana ah wuxuu ku soo socdaa saaxiibadii macalinka weyn ninkaasaa soo socda haddaba marka aan idin tuso sheeko cajiib ah oo arrintan laga qoray telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay Taiwan difaacideeda inay ku bedelaneyso lacag inay ku bedelaneyso haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay musharaxa xisbiga jamhuuriga ee madaxtinimada Mareykanka soo socota madaxweynihii hore Donald Trump ayaa u sheegay majalada la yiraahdo Bloomberg ee waddanka Mareykanka ka soo baxda in Taiwan ay tahay inay bixiso dhaqaale lagu difaaco sababtoo ah wuxuu yiri Mareykanka wax uu kaga bedasho oo uu ka helo waardiyahaasi ma jirto dhaa haddaba Al Jazeera waxa leedahay wareysigan waxaa la qaaday 25kii bishii Juun ee la soo dhaafay waxaana la faafiyay xalay oo talaado ahayd ayaa la faafiyay wareysiga nimankiya haweeneya waxay ka tahay madax ka tahay waddanka jasiiradda Taiwan waa qaylis sidee tahay u qaylis cabaadkeeda baxay mar sidee wax u jiraan maxaa waa ninkan wuxuu ku hadlayaa markaasa dowladihii Mareykanka uu ilaalinayo dhan waxa leeyahay Ukraine ha dhihin waxaan dhan ha dhihin xisaabtana u soo socdo Biden iyo xisbiga dimuqraadiga isagu waa iska wuxuu iska bixiyaa waa la siiyo waa la dadaalo ay iska dhigi jireen nin waxaa imaanaya macallinka weyn macallinkiisa asaa waxa dhan isku darsaraa ninkii hadda ka horeyso madaxweynaha wuxuu yiri Sacuudigu waa inay lacag bixiyaan inaa waardiyeen hadday rabaan ciddii rabta Mareykan inuu waardiyeeyo lacagay dhiibeeyeen xoog waaye ma la isbaryahay ninka Biden aa nin caadiya ba qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay waxaanu ogeyn barnaamijyadeedii kugu soo gudbin jiray nimanka ciraaqiyiinta iyo Mareykanka inay sheeko meel u maraysay Ciraaq waxay taagneyd inuu naga baxa isaguna wuxuu lahaa ma idinka tegi karo waxaan idinka dhiciyaa Daacish iyaguna waxay yidhaahdeen war Daacish meesha ma joogto mar uraan ka takhalusnay war niyow nadaa si liisaga daba wareejinayay Daacish meel ay ka timid lama yaqaane nimanka
نمكي عراقي توي بين مريكا كداعش إيمان سويري مركاسا وحا لويراري صلقيو عراق اي ليدahay وحاسيو عسكر لا دلمعيه داعش نوكي شي على وديدين مر وعلي مليشي وحا جرت ايران حرير لا او مر ولب مريكا كنكت كويس ويررتا او سوريا كويررتا عراق كويررتا وعلي نوك وعو اسغا حبايشت له واي معلم كوين او نوغا دغا معلم كوين مركو خوليه أذيك إسكوك كعي داعش هاي محاسمين أبو بكر البغدادي نكي داعش مدحو هانجري أو عراقي روكان دولة إسلامية وحان وتي هاي نكاس ناكتي أو قبايا دلتو وشاكو حكونتين هاي وحناقين مرك هاي مركاس هو مرك نكتل ذيك نيقا مركا علاقة عدد ساو بحنا مشروعي أهلكا كل ما نوليوه دول يا الله إنو raqiti wayaabe waxa la mashruuca la dhabareen wuxuu daacish taaro barku asagu rabo soo kicila barku rabo la dibiray la yaabey barka ayad tuso warbixin sheekada la yaab kale laga qoray hadaba wargeyska la yiraado ashqul awsad ayaa wuxuu leeyahay baqdaad waxay baqdin ka qabtaa mareykanka oo sheegay daacish inay soo laabatay hadaba marka iyadoo arintan waxa ku soo aadaysa kooxaha Iran taageerta ay bartilmaameedsadeen oo ay weerar ku qaadeen saldhigga Mareykanka ee liraado Aynul Asad hadaba warbixintu way sii socotay waxa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa arbacada maanta waxay sheegeen in Daacish oo argagixisa ahi ay marka ay bilowday weeraradii ay qaadisay Mareykanka wuxuu leeyahay 153 weerar ayay qaaday Daacish tan iyo lixdi bilood ee ugu horeeyay sanadkan 2024ka marka waxa leeyahay marka 153 weerar ayay qaad wax xisaabina le macallinka weyn waa ogyahay inta weerar ay qaado daacish iyo meelaha uu xadhan waa la socdaa le nimankii ciraaqiyiinta marka halkaas ay go'aan way yaabihiin waxa la wareeyay ninka wada keenay nooga bax marka dhaan mashruucu lagu furaa markaas wuxuu leeyahay mashruucan aniga halkaana u joogaa marka way diidayeen nimanka ciraaqiyiinta waxay qorayaan hada aragtaan way diiday weelayn waxaan macallinka weyn leeyahay asaga leeyahay wato waxaan ili marka sheeko waalana beesha ka socoto nimanki wada keenay looga bax markay yiraahdaan mashruuc kale lagu furaa hawshaas iyadura halkaas ay kaga gudbayna ogeysiis ogeysiis waxaan ay gasoos group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka Finland dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag lahaan ah chief quraac iyo waliba jimicsi soo noo hol sports goob lagu ordo iyo dabaal intaas oo dhan waxaad ka heli kartaa hal qiimo oo kaliya waana qiimo aad u jaban waxaan kale kugu caawin doonaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo waliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah waxaa intaas ku sii dheer gaari bilaash ah oo ka soo qaada airportka booqo website-keena oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar boos qabso yaan laga buuxin mahad sanidiin qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqideynaa Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadallo aan qurxoonayn wuxuu kula hadlaa leeyahay qoysaska dadkooda laga haysto ee Gaza laga haysto hadaba muxuu sheegay aan aragno hadaba marka halkan waxa ku qoran waxa leeyahay wuxuu sheegay Netanyahu xogaa way iska xanuunsanayaan way iska dhibtoonayaan laakiin ma dhimanayaan ayuu dhahay isagoo ka hadlaya qoysaska ee maaratay maxabiista laga haysto Israa'iil ee Gaza looga haysto arintaasu marka waxay si weyn uga caraysiisay dadka aayilaadkii dadkooda lagu haystay Gaza waxaan ahay ninkan waa been low oo nagu jeesjeesaya waa nin khaa'ina wuxuu la leeyahay kulaa xogaa way iska dhibtoonayaan laakiin ma dhimanayaan maxay u dhiman waayeen waa dhimanayaan 120 ee ahayd 70 dhimatay dhaheen xamaas duqeymaha ku dhinteen dadka dhimanaya limidiin inta dhiman noo soo daayay ninkan wuxuu leeyahay
xogaa way cabanno ma martay dhibaatooyin yar yar la kulmi doonaan xogaa way dhibtoonayaan way dhibtoonayaan laakiin martay ma dhimanayaan oo adi ma og inay dhimanaynin kale adi hadda dad la isoo iyagana dir roob soo lama la ilaahay dadkii markaa waxay soo saareen taqaariir waxa qeyla ka baxay wax leh ninkan oo nin been loo waayay wax walba asaa hortaagen kan waayay qeyla ka baxays ninkan waxas ma qoro ninkan kursigiisa u daranay dhahay nimanka mucaaradka kuwa wax yiraahdeen ninkan kursigiisa u daran kursigana wuxuu ku joogi karaa isagoo iska maslaxeeya bin qafiir iyo ismotricha bin qafiir iyo ismotrich iyana kuwaan la leeyahay oo wadaade ku sheegahna iyaguna dagaalka inuu sii socday rabaan in heshiis la qaato ma rabaan marka kuwa hadduu koor yimaado kursigii weyna marka mushkiladda ugu weyn dadkii marka warkoodii ku jira laakiin hadalka ugu cajiibsan ee dadka aad uga hadlaya waxay tahay wuxuu yiri way dhibtoonayaan laakiin ma dhimanayaan dadku waxay leeyihiin marka maadaa ogeynaysa dhimanayn meeqa haddaba lays 7 disha duqeyma ku dishay leeyihiin marka barnaamijkaygii labaad inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa ikhyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan wixii fakaraya aragti aad qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijkana laygareeya oo sheergareeya haddaad nagala socotaan facebook iyo youtube sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay subscribe saar youtubeka facebookana follow garay khiyaaray meel kastoo aad joogtaan inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad kii koowaad oo isaguna macluumaadyo xishal aad ka heli doontaan nabadgelyo ogeysiis ogeysiis waxaan ahay gasasos group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka finland dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 ah sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag la'aan ah jiif quraac iyo weliba jimicsi soo noqol sports goob lagu ordo iyo dabaal intaasi oo dhan waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya waana qiimo aad u jaban waxaan kaloo kugu caawin doonaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada iribodka booqo websaitekeenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar boos qabso yaan lagaa buuxin mahad sanidiin fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya keerka mata ay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaan keerka kuna sugan dhammaan dowladaha kala duwan ee dalkan UK haddii ay jawaabtaadu tahay ha xarunta Sana Careers waxay idin wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyin keera oo kaaga mushaar badan ayaa inaad u shaqeyso agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ah ee Sana Careers Sana Careers waxay ka caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka keerka sida hourly care, night shift care, leave-in care, respite care, iyo dementia care. Sana Careers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqeyso agency adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa la isku keen xiraya. Nidaamkani wuxuu ku suuragelinayaa inaad ku shaqeyso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso kadibna aad doorato shaqada aad doonto. Goob kasta aad kaga sugan tahay dalkan UK. Balanteenu waa inaad hore u gaadho Sana Careers.